تري عروت هذا ما حيدي ذا وحيد ذا يعني وحيد لقشوا وحيد ذا يعني وح وحيد كشوا كريستان كشوا وحيد ذا يعني وحيد كشوا خليس أي ذا يعني راك صباح إن مداها بدت بدن أوايا أرجع وإن دير جردا أي كدي جيّن إن أرنت عبد مالك مسعود دون إنه قندنتو عقبض كسو وجهان سومالي dad badan ba waxay sheegayeen wararintani inta ay san noqonin sida la moodayay si ka daran isbeddel la uusan Soomaaliland u keenin xal laga horto dad badan ba waxay lahaayeen iyagoo dhinaca diinta iyo dhaqanka ka eegaya cadaalad la'aanta Cabdi Malik waxay noqon doontaa mid cadaawad ka dhax abuurta gudaha Soomaaliland dad badan ba waxay arintan u dhigayeen hanaan midkaas ka duwan oo ahaa Cabdi Malik hadii aad si deyn weydaan had gudub anaga gooni nagu ah ayaad haysaane talaabo ayaan qaadayna waxaabahaasi oo dhan iyo kuwa kale taba waxay ahaayeen digniinaha soo baxay garsoorka Soomaaliland isaga laftiisu waxa uu ka digayay iya qareenadu in hadii arinta garsoorka ay soo noqonin mid loo siman yahay cadaalada wada saxna la mariyo dadkana isoogu mida ay soo noqonin in ay caqabad weyn ka iman doonto dhamaan waxaad moodaa hadda ififaalaha baxayay in uu yahay digniinihii ay dadku horey u dirayeen oo xilligan soo baxay Cabdi Malik Muuse Cooldoon muddo kale oo maalmo ah ayuu xabsiga ku jiraa kadib ku dhawaad 7 bilood oo maxkamadii ay wax dambi ah ku weyday markii uu xabsiga ku jiray maxkamaddu waxay amartay in la siidaayo 2 toddobaad ka hor laakiin waxaad moodaa midaasiyada ah inaan cidna dhig jalaq u siinin hawshuna ay taagantay kadib markii ay arintaasi soo baxday waxa markala toguud ahaan Soomaaliland ka abuurmay kacdoona kala duwan aragtiyo kala duwan kuwaasi oo nimba dhinac uu uga falcelinayo xaaladda Cabdi Malik nin walbana uu isagu si gooni ah arintaas iyada uu arkay waxaa jiray dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay Burco oo ahayd halkii Cabdi Malik markii horeba laga soo afto waxaa jiray dibadbax ka dhacay Ciira Gaabo waxa jiray dibadbaxyo kala duwan oo marar kala duwana oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maanta u dambeysay dibadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa halkaasii ka dhacay inta badan dadkaasi waxay ku qeylinayaan cadaalad ha helo Cabdi Malik Firiic Cooldoon iyo waxaaba kale oo lamid waxaa jirta in arintani ay isha aad ugu hayso xukuumadda Soomaaliland iyo laamaha amniga cabsida ay qabaanna ay tahay in ay tani dhib u horseedi karto waddanka iyo xaaladda xilligan ee Soomaaliland guud ah waa mid loo baahan yahay in inta aysan halkaasi gaarin aqalku shaqeeyo waana tan hore uga soo hadlay inta muddada ah dadku ay lahaayeen war aqalku ha shaqeeyo war Cabdi Malik waa ruux kaliya war Cabdi Malik hadii ay sidan si ahaato arintu ahaan mayse Cabdi Malik kaliya war hawshu waxay noqon doontaa dhibaato hor leh oo Soomaaliland soo wada iyadoo halkaasii ay taagan tahay dibadbaxyadaasina dadka dibadbaxa dhigaya ay dumar iyo caruur iyo dhalinyaro u badan yihiin waxaa ku soo biiray siyaasiyiin waxaa ku soo biiray culimo ah diin waxaa ku soo biiray salaadiin iyo uqaal kale oo arintan iyada ah dalab ka soo jeedi xil dibaano ayaa iyaga laftoodu ka hada iyada oo marka ummadii ay halkaas wada jirto ayna taagan tahay war arintani wax ka qabashay u baahan tahay war caqabadahan iyo culayskan jiraaya haday sii socdaan dhibaato ayay Soomaaliland u horseedi karaan war aynu arintan ka gaashaamano ayaa waxaa hal mar soo baxday waalidiin sheegay inay yihiin gudiga abaarso iyo sidoo kale dadka ay caruurtoodu dhigtaan oo aflagaada diimeed mid culimo iyo mid dadeedba haddana geystay Cabdi Malik shakhsiyan bay wax uga sheegeen oo waxay ku sheegeen beenaalo inuu yahay mar labaad isagii diintiisa ayay wax ka sheegeen oo waxay dhaheen islaanimaba ma haysto diinta uu sheeganayo isagu muu ku dhaqmo iyo warar kale oo ka duwan oo dhammaantood lidi ku ahaa hanaanka dhaqanka cadaalad raadinta Cabdi Malik hadalladiisii iyo wixii uu ka hadlayay iyo guud ahaan diinta islaamka inta culimadii ayaa la aflagaadeeyay
او قار كميدا ايا حدلو ايسن اقل من او كعلماء هان يكدين هان با ايسن اقل من ايا لغوية قار كميدا ددكاس او لهد لي ورباهينتا حدلو داسي كالدوان الشاقة ابارسان امان او قبيي حد واحد مودا ان اي كجوابيان ددكالات او اهلاد عبد مالك وحي شاقين markii hore hadalladooda iyaga waxa kamida waan u dilaynaa xuldoon hadduu xabsiga ka soo baxo anaga ayaa talaabo ka qaadan iyo wax kale to la mid hadda waxa soo baxday xuldoon dad kale to eelkiisa saaxiibadiisa oo iyaguna ka jawaabay hadaba haday hawsho noqoto ehelo isu jawaabay dad kale aragti ah oo dadna xabsiga uu xuldoon ku jiray iyo xarigiisa xaraashanaya kuwa xaraam kuna kuwana xaraameynayaan oo ishaaya qaar xukuumadda ka soo jeeda iyo kuwa taageeraya kuwa abaarsa diidan iyo kuwa abaarsa taageeraya markaas sooma soo baxayso wixii laga deerinayay ee la diidana ee ah folkaano kacdoono oo ka qaraxda Soomaaliland sooma soo baxayso midda wasiirka ee wasiirka hore warfafinta Soomaaliland uu sheegaya ee ah roob la'aanta dhibaatooyinka caqabadaha waxa inoo keenay cadaalad darada cordo sooma soo baxayso arinta meesha taalay in ay noqonayso war xukuumadda Cabdimaali kali uma joogeen jeede dadka waxa la iska horgeynayaa beelaha oo dadkii aqaligoodu ma aha war xuldoon waa la xiray dad baana xiray waana shakhsi Soomaaliland ayaan loo dhibaateynin ruux kale tan ayaan loo dhibaateynin ee waxay qabantaa bedelkeedo ah anaga cabdimaalik reer baa naga dhibaatay xukuumad baa dhibaataysay iyo wax la mid ah oo ilayhiin hadii aan wax laga qabannin talaabo ayaan anaguna qaadayna waxa kale oo meesha taala cabdimaalik muuse xuldoon hadii uu soo baxo isaga laftiisu in xukuumadu ay cadaawad abuuratay hor le oo dheeraad cabdimaalik markii hore taba sidan muusan ahayn inta aan hore xabsi loo gelin mar labaad haddana xabsiga lagu celiyay maxaa ka soo bixi kara haddii ay xukuumadu sidan ku sii adkaysato oo dhaga adeegan wado folkaanada dibadbaxyada ee hadda bilowday soo lagama yaabo in ay qarxaan oo banaanka yimaadaan oo ay hawshu noqoto mid Soomaaliland dib aysan ka soo kabsan karin u horseeda waxyaabahaasi oo dhani waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo dadka indheergaradka ah culimada cuqaasha hoyooyinka siyaasiyiinta iyo dadka kaleete u damqanaya xuldoon iyo guud ahaan qadiyadda Soomaaliland iyo mustaqbalka ubadkaba hadallada ay soo jeedinayaani waa kuwo dhowaan la xasuusan doono waa kuwo markii uu miyirka soo noqdo la ogaan doono waa kuwo haddan sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin dhibaato u horseedi kara ba'an baa laga soo sheegayaa waa xaaladu aad iyo aad bay u xadhaaftay balaayo weyn markay dhacdaan nin kasta waa gurmada meesha ka birman karo ka birmada marka waxa waajib muslimiinta ku ah diintooduna ay amraysaa mar walba dhib yimaado dhibkaas oo ama guud ama gaar ahaaneed inay isu kaalmeeyaan isu gurmadaan wax istaraan waajib ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray oo diintooda kamida oo caqiidada kamida weeye haddaba arintan cusub ee soo korodhay ee dhibaatada ah muslimiintii gobolka degaysay aad baa u dhiban yihiin sawirada iyo muuqaalada la soo gudbinayo ee baraha bulshada la dhigayo xogta khaaska imaanaysa taleefannada soo dhacaya nin walba ahalkiisa iyo macaaribtiisa xogtay siinayaan ayaa ugu filan ruuxa muslimka ah inuu go'aan degdeg ah ku qaato oo maanta dadka muslimiinta u dhamaanaya baahida iyo macaluusha u dhamaanaya oonkiya haraadka u dhamaanaya dhar la'aanta iyo aradka in la garab istaago loo heeliyo loo gurmada waajib diineed weeye waxaa lagu bixinayaa marka waa shay waajiba oo nasaaran oo farad maanta oo kale nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri ninka sadaqada meermeeriya waajibka ah waa malcuun cala linsaani muxamedin sala alay wasalam sadaqada waajibka marka nabigu zaku ka wada waxaa la macnaa cinda ahlilcilmi marka ay sadaqadu waajibto baahidan hadda taagan oo kale abaaraha aafooyinka duufaanadu markay dhacaan ee ruuxi shaqsiga isku filaan waayo oo u baahdo gacan walaal iyo gurmad
وبعض مركا أيضا صدق هذا واجب النقان إيسا واجب كإلا مرمريه ما بنانه إلهي عرض إيسا لقى بد بهذا صدق الله بحيو قرابة دي أهل كله قرمضو سلئي نبي قوى صدقه إلا بأجر بيلي ذاهي دنوب تالغو دافا عذاب القبر لقى بد بهذا يكولي الكيسة والغو دقما إلهي باكبرا كي يدك وحبحشة مركا تنو كلمةها تيهي صدق هذا إسكسو دردري وامد واجبه إنا سارا وسيد الزكاة إنا سارا oo meel walba aynu joogna dal iyo dibad nin walba wuxuu awoodi karo koobi aan ninkii maanta ruux tari kara wax yar oo raashin ninkii tari kara ahadkii wax arad bixin ka qayb qaadan kara si aan kala hadlahayn oo ahlinimo ay ku jirto oo islaanimo ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo isxilqaanimo ku xambaarsan waa in loo gurmado waa in loo gurmado oo waxba la hadin oo sheeydaanka iyo ibliiska ina amrariyo inaan waxba bixinin oo sadaqada aan lagu degdegin oo muslimiinta la garab istaagay ina faray sheeydaanka waan la iska fujiyo xaga alla la eego sadaqada loo degdego muslimiinta la garab istaago maanta ka loorma kala haro waa xilli adag si gaar ah loo gurmado nin walba ahalkiisa iyo raximkiisa iyo qaraabadiisa si guudna loo gurmado muslimiinta oo dhan baa xaq inuu leh kulba ki dhibanay si daran baana si daran gobolka hadda laga soo qeyliyay dad badan ay u dhaqaaqeen muslimiinta kamida culimo iyo caamaba innaguna waa inaad ka qayb qaadataan ragina gudiga soo boqdo waad mahadsantiin fariintayda ummado dhan bay xuseysaa dal iyo dibad dadka jooga muslimiinta inta kalimadu ay gaareyso waxaan ka codsanaynaa oo nu ka baryaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala intay ka cabsadaan in muslimiinta loo muujiyo islaamnimo ahlnimo dadnimo diin loo muujiyo ilaahay loogu dhawaado arrinka asaga daacadna laga noqdo ilaahay dirtiina wax loo baxsho intaasan oo allah waad mahadsantiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh